Looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Farxiyo, maalintaas magaalada maraayay. Ninkan waxa ka qaldan aan fahmi waay. Wuu soo daba socday, waxaan basada yuul kale oo garka jaalaa leh. Ha, maraa damcay inaa caay haddana waa is. Haddaba saacaddu waxay ku beegneyd hal saac oo habeenimo, waddadana dad saa u badan ma maraynin. Anigan waxaa islahaa xaafadda hal mar yaa ku geeyo. Waa aada u soo daalay, waxaana ka imaaday shaqadeydii. Aniga waxaan ka shaqeeyaa bangi, sidoo kale lacag fiicana qaataa. Waxaana ku noolahay guri kira ah, anigana iska dhiibo. Mar dhowna waxaa rabaa lacag badan inaan seef gareeyo. Gadaala fiiri ninkii wabu isoo daba socdaabo. Ilaaha ka dhigin meeshuu ku nool yahay sidaydoo kale. Bis wuu agmaray, alxamdulillah. Aniga waxaan deganahay dabaqa saddexaad, third floor. Bis markii dambe waa soo seexday. Subaxii markii la gaaray caalamka dhilililid way kicisay. Ha, waxaana ku beegneed 6 AM subaxnimo. Bis waa soo toosay, waxaa sameeyaa marka jimicsi. Dhagahana iyo foona igu jiray heeso. Adduunko dhan taala ka eegan jiraye. Waa iska baashaa. Ilaa amarkiis markii dambe iyo foonkii aa bixiyey. Kadib waxaaba arkabo ninkii soo daba socdo oo basada yuulka lahaa markaana xanaaqa ka muuqday. Anigana waa ka jeestay, waxaa iska dhigay qof aan arkaynin. Waa daalay, ma ogtahay jimicsi saa u sameynaya. Bis xaafadan damcay inaan ku soo laabto. Gadaalaa fiiriyey ninkii, waxaaba wuxuu ahaa nin murqo waaweyn leh, sidoo kale inaa aqaanay ila tahay sababtoo ninka meela ku arkay. Markii dambe wuxuu igu namaan dhacaddii ku dila. Anigan xaafadda imaaday qubeyd shaaba. Anigoo TV-ga daawanayo oo kursigay isaga fadhiya, albaabka laygu soo qaraacay. Gowgowgow waa ka fura, waaba ninkiba. Haay, maxaa rabtaa saaxiib? Waxaa damcay inaan ka xiro. Uy suuri, namaan dhacaddii soco. Dhulkan ku dhacay, albaabkii u xirtay, waa ku dilaya caaw. Meelaa galleed qodo saaxiib. Warheedha iga qalay, naa soo jeeso. Kadib wuxuu kala soo baxay jeebka maradaas, gacmuhu igaga xirxiray, kursigu igu fariisay. Wuxuu igu dhahay, naamaya xasuusata aniga saaxiibka ahay, isku fasala aheen ilaa maantadan waan ku jecla adigana waa ifahmi laaday. Oo saaxiib, adig jecelkaada ma qasaba? Ya, qofka biniaadanka waxaa loo sheegaa deeniyo, anigana ohi. Wariyaahe, maandhocyo maandhocu dhalay, gacmaha waa iga xanuujise. Haddaa soo xasuustay wiilkan isku fasala aheen. Midda kale wuxuu ahaa wiilka ugu xun fasalkeena, ilmo badanna way ka cabsan jireen. Markaasaa wuxuu igu yiri, naheedhe adiga aadan ku jecla adiga, laakiin jecelkayga uma jeedid. Mujeedaa xooggaa leeyahay, caawa ku dilaa haddaa idiidid. Anigana waxaan ku yiri, waraa waxaad qasama, naayahay soo jeesana idhunka dhaqsaad. Naheedhe isoo fiiri. Midda kale Farxiyoy, ani aadan ku jecla saaxiibey, adiga ma aqaan waxa iga ka indhasar caadiyey. Kulay wiilal kale maa jeceshahay? Warraali noqoniyo aniga waa u jeedaa, laakiin maxaan kula qaban karaa dee qof kalaan jeclaay? Ninkaana hanaaqa, naa nin kale see u jeclaatay, aniga waa adduunka saaran, haddaan ku dilayaa gal meel. Warheedhe saaxiibow, gacmaha iga furfur, aniga wax kuu sheegaye. Bis wuu iga furfuray, wuxuu igu yiri, oo waddaaba i jeceshahay diyaar? Anigana waxaan ku yiri, saaxiibo ku jecla oo beenbeen ah, timihiigu tataabta saaxiibey, timaada jilcana qurux maa dhaada, daanku iga taabtay. Markaasuu igu yiri, qofii ani aadan ku jecla laabta igeli, laabta xoogga u igeli. Bis anigana waxaan yiri, kan waa markaa dili lahayd tuugan tuug. Anigana waxaan ku yiri, saaxiib iga raali noqo, arintaada ma ogeen, hadda laakiin waa ogaaday. Sidoo kale wax waan kula qaban doonaa. Markaasuu igu yiri, saaxiibey haddee waagaas waa kaa xishoon jira, ma ogtahay wax kuma sheegin karine. Hadda laakiin waa isla joognaa, hadda is arooseenaa, see u aragtaa? Warheedhe wax yar dulqaado bal.
arooska sidaan u dhaqsiya badan muxuu ahaa. Anigana qof qufacaya iska dhigay biyuu ii doonay, anigan waa soo orde warbaxde tuugiyo xunka aqoon maa noo leeda ilaa hoosta imaaday ninaaba iga hore ou quruxleyda inta u socotay. Waryaahe Tom, dariskayga tahay xalaasha ee saaxiib, ninaa isoo weeraray waxay timaad dhuxusha leh indhaha waaweyn ma iga celina. Haa saaxiib, waa kaa celinaa, kii basada diirnaana waa kana. Naya maxaa u soo orde? Gadaala isku qori. Waryaa gabadha maxaa uga baahan tahay? Fiir a u geliy sanka. Waryaa maaniga isku waraa aqoon ma ii leedaa dhiigga iga keentay? Qabsa fiirkan adna. Naheedha farxiyo, ani adi waxna kala fogeyn kara malaha, ma fahmaysaa? Kanna waxa dhiig ka daatay wabasux. Waryaa gacmaha kor u taag, xayo feeraha waaweyn wuu i maqli waayey xabadaa lugaha looga. Haddaba ninkan ma uu quusanaya, wuxuu igu yiri balan waayo qofii oo kuu soo laaban doonaa meelaad galleed sii qodo. Ninkaana 10 sano xarigga lagu xukumay, sidoo kale waxaa la geeyey Manakobiyo, waayo maskaxdu ka waalnaa. Asxaabey layga saara, holac Somali TV haddaa ku cusubtaana subscribe dheh maadsanid. Hal habeen anigii walaalkii waxaa iska daawanayna football, markii dambe qabro badan intuu ka dhargu seexday anigana waxaa isiri or isqolka aado soo seexo. Bis waxaa maqlaw gabar dhays wari caawiye caawiye iyo albaabka la qaraacay. Bis markii dambe walaalkii jeebkiisa furaa kala soo baxay, albaabkii aan fura meeshaana istooru noo ahaa qarra. Markaasa meesha waxba looma jeedo, gabadhaana way oynaysay, jaranjaradan kasoo degay. War dhinacaanaan joogaa i caawi, toosha wati. Marka waa wareytan macquul ma ahane. Markii dambe waxaaba arkabo go' meesha lagu daday oo nuuxnuuxsanayo. Waa wara qof waayisho waxa meesha ku jiro, waa inaad ka salgaara. Oh my god, waxaan ma rumaysan karo walaah. Walaalkii maxaa waaye mandoocnimadaanu sameynayo? Bis maradayaa damcay inaan ka qaado, war waa soo socdaa, dulqaado. Waxaaba arkaba logo waa ka sii qaada gabar walaal i caawi ay kuweysa mana hadli karto. Bis afkana waxaa uga xirnaa koolo, aniga arintan fajaca igu noqotay. Okay, gabarey aan ku weydiiyey walaalkii maa inta kusoo geliyey? Madaxiisaan dhadhahday. Marka waxaa ii caddaatay walaalkii inuu dembiilo weyn yahay. Okay, dhib ma laha, waxaa ka cabsan anaa ku badbaadinaya. Bis waan soo orday, waxaan soo aaday dhinacan kale. Taleefanku asaga lahaa, ilaa ma wax qamraysan oo meesha jiife. Aan ka soo qaaday 911 aan taabtay booliiska. Halo, naga soo gaaray emergency aa dhacay. Anigana meeshii aan ku soo orday. Bis gabadhaa la soo afduubtay, soo carara. Bis gabadhiyaa damcay inaan ka furfuro xariggii. Afkii markaasaa uga fura waa aqoonsaday gabadha. Waawa nanacimoysee tahay. Gabadhaana isku fasalaa dhiganaa, wuxuu u soo afduubtay ilaa hadda waa garan la'aa. Anigana la yaab ila noqotay sababtoo ah gabadhan waxaan ku arki jiray kafeteriyaga shaawada. Waryaa Cabdi, yaa ku yiri gabadha ka fur? Iyo igu dhalay. Ha, waryaa waxaan sameynaysay waa qalad, soo muujid. Maya gabadhan waa jecla, jacaylkaygan way diidaysaa, saas darteeda inta u keen adi. Yaa ku yiri arrimahayga soo faragasho waryaa? Warhayda gabadhan way ku qasban tahay jacaylkayga inay yeesho sidii famil camal u wada noolaanaynaa, fahmaysaa? Waryaa sidan waa qalad aad sameynaysid. Gabadhan ayadoo ku ogoleen see ku fikirta waryaa arrinta inaad sameysid? Waryaa adi cunug yaraataa, waxaa sameynaa maada ay sheegaysid? Walaalkaa kaa weyninaa, soo moogid waryaa. Saacaddaanan ku kala siibaya wallaah. Waryaahe waxaan ku yiraahda samee, ma fahmaysaa? Haddana qolkaada aad soco. Ha, cunug jiraataa, ma aniga ay xojeynaysa? Maya walaal ha iga tegin, ninkan waa dilaa, si xun buu ii dilaaya. Gabadhii gacmihii igu dhagtay, ana waxaan go'aansadaba inaan meesha ka dhaqaaqin. Waryaa booliisna waa uu caan, fahmaysaa? Hadda lagu qabanayaa, sharciga isku dhib. Ilaa waxaana sameynaysa waa qalad weyn, inaan kaa hor istaago waayo qaladkaana sameynaysa. Wat, waryaa maaniga booliisii igu wacday. Marka ninkan uu soo orday, waryaa kaale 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 ha ordin. Wuu dhuntay, booliiskiina way imaadeen ba waa la waayey. Walaal aad baa u mahadsantiin maadaama ay badbaadiseen familka gabadha Naciiman oo ay mahadceliyeen.
ويلفع عن باتا إلهك وأمانيستو بس أنا جمال انت وحكا دنبيسي حافظ علي كيني انت فرين وحاو قدر يا ولالكي جوين وحان لي هاي شرعك اسكسو دي كلي وليك أنا لشا دساسو مع الرئيسي ان أرنتان دنبان هاكو نقون ميل والبا إجداويني سيد سلام ساري God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.